ruuxu haddaanu hurdo ku filan helin dareenkiisa awoodeed ee raganimo dareen kastaaba uu lumaa waayo waxay leeyihiin caafimaadkiisa buu cunayaa waqti dhow ayuu ku noqonayaa qof hawlgab ah aan shaqayn karay haddii markaa hurdada aad ku yarayso oo aad u googoyso adigana way kuu googoyn doontaa Soomaalida waxay tiraahdaa waraaba daalay dirirtiisu baa loo tagaa waxaan waa xayl yar oo cad oo meesha dhax fadhida haddii iyada aad ka dayn weydo canaadka oo soo jeediyo habeen kaama tagin taasuna adayso waxa laaliyo waxa soo lileynaysa waxaad kordhinaysaa aanay jirin oo sida noloshaada ku carcaariso adigana marka dambe waxay kugu keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo aanad hadhow mahadin doonin marka ruuxu inuu xaqeeda siiyo hurdada waliba maanta adduunyadu aad bay uga qaylinaysaa hurdadan xilliga dambe la seexanayo waxay yiraahdaan habeenka marka 12 ku kala rogmado waa cilmi baarisihi ugu dambeeyay hadda ay soo saareen habeenka hadii 12 ku kala rogmado waxa bilaama riyooyinka mar hadii 12 ama imika seexo 12 ama kooda seexo mar alaali marka aad seexato hadii 12 ka dhaaftoba waa inaad la bilowdaa riyo ilaa inta salaada ay gaarayso hadii ay riyo bilaabantana macnaheedu waxa weeyaan maskaxdii haafan haaf bay u shaqaynaysaa laakiin hadii 12 iyo wixii agagaarkeeda aad seexiso nafta saacadaha jira la yiraahdo hurda dakhar oo qofku uu galayo hurda mood oo fog oo camiiq ah hurdada way hurdada faa'iidada ku jirta waana taa nabigeenu inagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam hadda salaada cishaa tukataan alhadith ba'da al-ishaa makruh war salaada cishaa wixii ka dambeeya sheekadu waa mamnuuc waa karaahiyo ee salaada cishaa marka tukataan iska seexda waxa suurtagal ah haddaad saacadaysato in labada ama saddexdaba ay ka dhamaato hurdo aad si fiican u seexatay cibaadadii waxaad qabsanayso dhan markaa ay ku islaaxaan marka iyaakum as-sahar waxaan aad iyo aad idin kala dardaarmaya asaagina wax la qaybsataane soo jeedka habeenkii saamaleelka habeenkii iska ilaaliya caalamku way yaqaaniin shaqada habeenkii la qabtaa inay qofka hadima ku tahay ruuxa habeenkii shaqeeya uu ka mushahar badan yahay ruuxa maalintii shaqeeya in laka fi an-nahari sabhan tawila maalintii ba ilaahay shaqada ugu tala galay waayo waxay og yihiin ruuxan habeenkii shaqeeya bunno badan baa la siinayaa wuxuu cunayaa waan caafimaadkiisa buu cunayaa sida darteed ba 4 saacadood ee maalintii la shaqeeyo iyo waxa isku qiimo ah 2 saacadood ee habeenkii aad shaqeyso dadkan maxaan ku dhahaa maskaxda qofka bini'aadmiga hadii daraasay waayo waxay leeyihiin caafimaadkiisa buu cunayaa waqti dhow ayuu ku noqonayaa qof hawlgab ah aan shaqayn karay marka waxa muhiim ah nahnu almuslimuun diin baan haysanaa caafimaadna aan lagu gaaraynin cibaadana aan lagu gaaraynin tawxiidna aan lagu gaaraynin in qofka muslimkii habeenkii hore u seexdo hadii taa la diido caaqibadeeda dhaqsa loo dhadhamiyaa waxay ugu tala galeen gaalo in aan habeenkii la seexanin internet iyo facebook iyo jiniya jaan bay nagu soo daayeen midba buu ku dhiibaya waxa la tuuga waqtiga xada balkan mobilka loo dhaaf waa tuuga waqtiga xada way marka mawduuc buu balkana leeyahay dadna waxa laga yaabaa in saacadaba aana dareemayno aadaadayna ku dhaafaan marka waxaan aad iyo aad uga qaylinayaa oo aan ku dardaarmaya waliba siiba da'yarta inay habeenkii hore u seexdaan hadday rabaan inay mustaqbal fiican abuuraan hadday rabaan maskaxdoodu inay caafimaad qabto oo maskaxda caafimaad qabta wax soo saari karta marka ruuxu haddaanu hurdo ku filan helin dareenkiisa awoodeed ee raganimo dareen kastaaba uu lumaa asbaabaha had iyo jeer dacfiga keena dacfal jinsiga waxaa ka mid ah as-simna oo qofku markuu baruur yeesho maasha baruurtu waa cudur hilibkan iyo baruurtu waa cudur caalamku maanta baruurta aad iyo aad bay ula dagaalamaan halka cagsiga inagu haweenkeenu ay baruur raadiyaan iyo maxaan ku dhahay hilib oo ay ka isticmaalayaan kiniino halis ku keenaya caafimaadkooda big power baa la yiraahdaa bay isticmaalaan waxay qaataan kiniinada TB day qaataan big power kaasi marka muddo la isticmaalo si aan isu dheeli tirnayn buu jirka u nafaqeeyaa waxaad arkaysaa qof dumar ah oo intaas sare u weyn xagga hoosena ay mirqin tahay ama inta hoose u weyn xagga sarena ay mirqin tahay ama inta wajiga uunba ay kaga soo ururtay oo dhabanadeedu aad moodo in kabla la dhacay saarkimaysa taa waxa ka sii daran big powerku wuxuu ku furaa xuubka wadnaha ayuu biyo ku shubaa waa khatar weey xuubka wadnaha ayuu biyo geliyaa
dabadeedna waxaa imanaysa markuu xuubkii wadnaha biyo galaan in xuduuddii wadnuhu ay ka tallowdo dabadeedna ay xuduuddii sanbabada u gudbo oo sanbabada iyo wadnaha meel ku wada jira wax aan sentimitir ahayn baana labadooda u dhaxeeya haddii wadnaha ay biyo xuubkiisa galaan waxay taataabanayaan sanbabkii wuxuu dareemayaa inay wax soo galeen ilaahay wuxuu awood u siiyey waxa soo gala inuu qufac iskaga celiyo wuu qufacayaa ruuxii wax xaggan ka soo galay jidhkii caadiga ah ma aha waa wax dusha ka taataabanaya dabadeedna qufac wuu isodhanaya iska waxaan maxaan ku dhaha jidhkaaga soo galay iska saar mana saari karayo inta wax gudihiisii ku jira maaha waxay keenaysaa in leyla nahaar qufacaas mararka qaarkood ilaa iyo heer ay matagaanba saacad walba ay matagaan adduunyadii maanta simnadii iyo baruurtii iyo hilibkii way ka yaacayaan inana waa weydaaranay mashkilad kalena ma ahan ee aqoon-yahankiibaa ka seexday dadkii waxaan aqoonta u lahaa hadday dadka wacyi gelinayaan oo takhaatiirta iyo ragga aqoonta u lahayan ummadda u sheegayaan ummad badan baa ka badbaadi lahayd marka waxyaalaha ugu badan ee dareenka jinsiga dhima tarantana hoos u dhiga waxaa ka mid a baruurta qoftu hadday buuran tahay waxaa laga yaabaa inaanu raximkeeduma ilma qabsan waa maxay sababtu waxa weeye sababtu jirkeennu wuu isu dheeli tiran yahay dherarkeenna iyo dhumucdeennu way isu dheeli tiran tahay haddii hilib ka dheeraada jirkaaga uu soo fuulo waxaa waajib ku noqonaya wadnuhu inuu deebeeliyo inuu siiyo nafaqadii marka xubnaha aan yahlaa shaqaynin ayaa laga soo garoocaya xubnaha aan inta badan marmar un dee shaqeeya sida raximka oo kale raximku dee marmar buu shaqeeyaa inta badanna ma shaqaynayo marka uu dee xaydka keenayo mooyaane marka haddii dhiiggii la qaybsado oo dee jidhkan dheeraadka ah iyo hilibkan dheeraadka iyo baruurtan dheeraadka ah waxay ugu baahan tahay in wadnaha yaree intan la egi min maskaxda ilaa iyo mijaha inuu waraabiyo miisaan ka badan baad saartay wadnihii marka xubnaha had iyo jeer tembereriga u shaqeeyo oo dhan waa la cadilaya waxaa la leeyahay haddii aan adiga ku siiyo xaqaaga meelo kaleo aad u dhimanaysa adigu oo aanad ka maarmaynba aan dhiiggii ka joojinaya dabadeedna waad wada dhimanaysaan adigu sabir aad noolaatid laakiin waxa ulaha qabanin jidhka kalaan siinaya jidhkaa dee laynagu soo kordhiyey ee dheeraadka inagu ah marka baruurtu waa cudur sideeday cudur tahay qofku inuu naaxo sidiisu cudur yahay marka qofka bini aadmiga ahi inuu ku dadaalo inuu had iyo jeer miisaanka dhimo mithaal yaroo basiidaan idin siinaya intiina faraha badan iskuulla waa soo marteen waqtiga haddii araya dadku ay ladnaadaan carruurta ibni handuullada ah ee ladan ee naaxnaaxsan iyo carruurta danyarta ah markay iskuulka wada fadhiyaan mar walba sharaxa macallinka waxaa dhaqsa u fahmi og ilmaha yaree dhuuban ee danyarta ah ilmaha naaxsan fahamkiisu aad buu u liitaa sababta oo ah waxaa la yidhaahdaa dhiigga aynu isticmaalno 5% waxaa loo qorsheeyaa maskaxda jidhka intiisa kale mid walbaaba inta nasiibkiisa haddii qofku uu dhergo hal mar ayaa wadnuhu uu dhiigga maskaxda uu ku shubayo wax ka dhimaa waa marka qofku uu dhergo ee wax cuno markaa uu dherigsan yahay waa idinka arko ruuxu wuu luloodaa haddii uu aad u dhergo wuu lulmoonaya sababta oo ah calooshan ayaa u baahan inay shaqo badan qabato si ay shaqo badan u qabato waa in tabar badan la geliyaa marka dhiiggii maskaxdu ay u baahnayd wax badan baa loo soo ixaalaynaya xagga caloosha rag calooshii la ciyaariyo ciilkama kora u daran hadday calooshun aad ka shaqayso sida bahaymta ya'kuluuna kamaa ta'kulu al-an'aam wannaaru mathwan lahum samaran haddii hamigaaga iyo qamigaaguba caloosha uu noqdo ogow maskaxdaadu way hagaasaysaa marka calooshan in shaqada laga yareeyo si maskaxdu ay u noqoto maskax waafi ah نحن قوم لا نأكل حتى نجوع وإذا أكلنا لا نشبع أنه قوم بأن هذا مسلمين تنهي لا نأكل حتى نجوع إلا علوشي قيبتي هراء ضماته عدك لك مقدم يجين هذا نمر كان وحونا يسنيرانو وإذا أكلنا لا نشبع هذا نعنتو دقاقنا علوش ذيك ما شقينه ما كان كشقينينا بس كحدا كشقينينا بركا قفك بين آدمه إنه علوش بوحية ما وإنه ما كبوحية مسكحدنا waxay ku buuxsamaysaa inaad xaqeeda siiso لكل شيء له حقه marka waxa ii geeyay waxa weeyaan waa asimna waa burnaantu waa cadowga bini aadmiga weey waa cadowga maskaxdeena weey waa cadowga xifdiga weey marka qofka muslimka ah wuxuu maskaxdiisa uu siday tahay uga faa'iideysan karaa marka uu calooshiisa qadiyo calooshiisa wax yar uu ku rido luqaymaat yuqiimu sulbah وصلته دور جيرة أو عن كنت يعني نبركو إنه توصون وبهاي
laakiin haddaad sida bahaa'imta uun aad liq uun tiraa afka iyo gacantu ay kala joogsanayaan sida diirta waxay noqonaysaa marka inaan adiga isaga soo horeynaya cadowgaaga marka ha la iska ilaaliyo baruurta ilaa iyo jinsiga iyo dareenka ay qayb ku leedahay taranta qodobka toddobaad ee dacful jinsiga keena ee laga dawoobi karo waxa weeyaan النوم المتقطع haddii qofku aanu hurdada si fiican uga dharkin ee markuu waxoogaa hurdaba baraarugayo markuu waxoogaa hurdaba u baraarugayo dhib badan bay ku keenaysaa النوم سبات hurdadu waa nasiino weeye haddii maskaxdu ay xaqeedii nasiinada weydo waxay keenaysaa iyana ay jamuux kugu noqoto inay amar diido kugu samayso markaad xaqeeda siin weydo inay iyana amar diido kugu samayso oo idinkii garanaya labadii saxaabi mid uu habeen oo dhan soo jeedayay saxaabigii kale Salmaan bin Faris intuu la seexday haweentu ay ninkuu saaxiibkee qabana ay uga warantay habeen oo dhan toosay mar walba laha war seexo wali ma gaadhina war seexo wali ma gaadhina markay waqtigii daakiraadda dambe ay gaadhay buu hadaba kacay imika kac hadda ay cibaadadii salaatul leelku ku furan tahay warkii buu nabigu maqlay markuu Salmaan ku lahaa ninkan waa inna li nafsika alayka xaq war naftan iyana xaq bay leedahay haddii xaqeeda aad doodsido dee dhinac bay ka rarmaysaa marka ruuxa muslimkii wuxuu u baahan yahay si uu kaalin uga buuxiyo muslimiinta inuu maskaxdan nasiinadeeda xaqa uu siiyo marka haddii qofku aanu guriga ka dhisnay wax allaaliya wax tabaru ninkaas yeelanaya oo Soomaalidu waa mahmaada waxay tiraahdaa nin maalin ma gaadhid ninna sanad ma gaadhid ninna abidkaaba ma gaadhid nin maalin ma gaadhido waa ninka ka gaadiid fiican maalinta ka faras fiican ninna sanad ma gaadhido sanadka haday beertu ka bacdo isagana beertu ay u baxdo sanadka uu ka dhaqaale roonaanaya ninna abidkaaba ma gaadhido waa ninka ka naag fiican culimada tafsiirkuna markay ka waramayaan rabbana aatina fi dunya hasana wa fil aakhirati hasana wa qina cadaab an-nar بعض المفسرين waxay leeyihiin fi dunya hasanada lagu sheegayaaba waa zawjo baariya marka ilaahay ku siiyo subhanahu wa ta'ala waxay ka waramaan Soomaalidu niman baa bari duulay dagaalkii baa lagaga soo adkaaday nin geesiya buu ahaa oo wacdara muujiyay uu soo baxsaday waa la soo eriyaday ninkuna nin dhibaato badan u geystay buu ahaa cadowga markii reerkii uu u muuqday reerkiisii uu inuu soo guriyo galaba ku dhawaaday ayuu ninkii istaagay baa leeyahay cadowgii eriyanayay baa soo gaadhay markaasuu ninkii ciidanka watay war haadhe wataa ku qaban weyna markii reerkii aad magan galaysay ku dhawaaday maxaad istaagtay wuxuu yidhi inaan istaagay soo maydnaan arkayn haa markaan reerkii arkay baa waxaan xasuustay reerka yani xaaska ii jooga guriga inay geeridu ka wacan tahay xaaska guriga ii jooga inaan iska dhintaa inay iga wacan tahay nolol kuma nooli silic baan ku noolahay ninkii ciidanka watay baa war naga sii daayo horukan igu dhintay ma noolaay inaga sii daayo marka ruuxu hadaanu guriga ka dhisnayn oo qoyskiisu aanu taban taabinayn wax allaaliya wax natiijo ah oo nolosha uu ka keenaya ma jirto